أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأيضا السلام على من أصحاب تيد ولا لها جنال كا رقاق دحشدة سودوا هذا ومقال عصب إنا لله وإنا إليه راجعون. سبحان الله حسبي الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والله عذر هذا براها بلشدة يا الله يددك استعماله براها بلشدة الصومالي ذا هديس الرب قوذي إسان كبقين وحاد وحن أيا سعوده سودوا هذا ولا لهيقة وحان أركي dad raba inay ka falceliyaan in labadan qofood ee maanta gurgoodi uu burburay islaamka ah muuminiinta ah soomaalida ah war qofka sidiisa kale ta macna inaan qof la safto aan qof kale cayna aan kan la safana aan kan cayna arintu noocaas ma aha labadan qofood waxay isku dagaaleen dhexdooda ayaga garanaayo wixii idhan soo bandhigtay hadii 100% aan aamino nooma banaynayso inaan cildiga oo ninkan kaleenta aan ku banaysano dad waxaan arkay falcelin bixinaayo rabaan inay ku maadeystaan walaalayaal oo wallahi qof kasto falcelin ku bixiyo inuu qof kaleento walaalkiis ee guriga dumi uu ku maadeesto hoostiisa ka sheedanta wa falcelin lagu ma diidanin waad cili waad ka bixin kartaa inaad ka naxday inaad ku farxday wixii aad rabtid falcelinta ku soo bixin kartaa laakiin maadeysi iyo in hees aad soo qaadatidood ninkan weyn aad u jeediin halkan taagan ee Yasiin halyeey leeyra heesu iska soo jaray baba soo heesa naga kala eegan naga oo bicinu ma diin gelsaneeno meeshii loo raacay iska raacan moqtay waa naga aan diwaan lahayn naagta kaleenta ee guriga ka dumi ku diganeyso oo baraha bulshada muqaalo soo dhigaayo ayagoo heesaayo intee macnaha ka digtoonaa lagu lahaa intee ninkan ka joog lagu lahaa dhahayna waan walaalayaalow dadkii diin ma laha miya dadkan falcelinta soo bixinaayo diin xakamayso diin islaam ah miyeysan lahayn maxamed buskud naagtan markii uu guursanayay waxaa lagu heystaa oo lagu la dagaalamayaa nafsi ayaa heysta naagtan nafsi ayaa ku soo degdegay maxay tahay nafsiga heysan karo nin oo macnaha qurux badan nin faransiis ah nin hanti leh nin jacayl u hayo indhihiisa ka jecel gaari qurux badan dahab qurux badan guri qurux badan dhul qurux badan adduunyo wax walba kuu hayo ayaad muniiray kasoo cararta markaasaad maxamed buskud guriga talaq usootay war ninkaas nin islaam ma ahayn subxaanallah haddii korkeed oo dhan iyo meesha ay ku socoto iyo meesha ay seexanayso uu dahab uu ka dhigo aakhira meesha ay u hoyanaysana ay yacni ay ahayn muxuu ahay janno ahayn ilaahay ridda raalli ahaanshihiisa maxay marka naagtan ay noqon kartay nin gaaleyn lahaa diinta islaamka ka saari lahaa gaal ahaa oo iyada af buuxa ay noogu sheegtay ninkaas aniga gaalnimo igu qabay yacni qabin ma la dhihi karaa qabid ma la dhihi karaa naaga fara badan iyo niman fara badan oo islaam ah oo soomaaliyeed ayaa maxamed buskud waxay kula dagaalsan yihiin naaya muniiroy ninkaadii horaad markii hore aad ka soo tagtay nafsigiisii aa ku helay sababtoo ee nafsiga mararka qaargeed diidiin ayaa soo wada ayaa la dhihi jiray laakiin adiga dabeesha ayaa kuu soo qaaday acuudu billaahi min ashaytaan rajiim maxay aaminsan yihiin dadka qaar kale waxay soo taagan yihiin ay leeyihiin ninkan waa eelaay hadduu eelaay yahay ninkan eelaayda ma la guursado miya eelaayda ma ahan miya dad macnaha soomaaliyeed oo sharaf loo karaamo loo cizo lahoo qiimo leh acuudu billaahi min ashaytaan rajiim walaalayaalow walaalahayga janalka dhaqaaq abdixashide baraha bulshada irkaasuu maraa maxamed buskud muuqaal kale uu soo geliyey ee naagtan maaragtay hana abukar la dhahaayo uu kasoo geliyey asagoo ku tilmaamayo yacni waxyaabihii ay ahayd jaajuus waayo yiri rufiyaan ah kolley aniga wax iga qaadi karta ma jirto yiri laakiin lix bilood ka hor uu yiri muniiray la soo xidhiirtay iska jir naagtan marka aan uga digeyna meelihii baloogay ka saartay sida ishu kaaminaysay u daba socotay ee u daba ordaysay waatan hadda macnaha gacanta kusoo ridatay laakiin aniga waxaan isweydiinaya waxay tahay muniiro qof maanta yurub ku koray yacni ka fahansan waa qof siduu xoolo usoo raacayay yurub soo galay qof weyn ah dowlad aan u shaqaynaynin wax aan baranin hanaa wuu karaa wax kale laga dhiga ahna abuukar hanaa abuukar laa yaqraa walaa yaktub waa waxyaabaha ay dadku caragelin karta maxay noqon kartaa war qof shahaado uu ku shaqaysto meeluu ka diiwaan gelisan yuu ka shaqo gala aysan jirin mararka koowaad maxaa guryaha loogu soo dhaweysanaa kaal meelaha in seesexo
dadka dhan ay u tagto meelahay u seexataa waxyeeda dhan waa laga warqabaa waa la wada ogsoon yahay sidaas daraaddeed naagta soo bandhigtay oo arrintan dhan gabadhaan inay emotionalka noqotay ooysooy waxaan hubaa ani maxan buskud iyo muniiro qalbigooda inuusan weli kala go-in calaf meeshiisii waaye uu dhammaan karaa laakiin markay isku soo laabtaan oo ay wada dhaqmaayiin qac badanaa yeeri doonto dad badanaa maanta xaarka daadiyey bannaanka wax walba soo dhigay qaar heese soo qaato qaar madadaalo soo qaato war haddaa ka falcelinaysid si sinaan iyo cadaalad ahaa looga falceliya loogama falceliyo in aad macnaha ku maadaysanaysidood wax kalena aad ka dhigaysidoo adiga aad tahay boqoraddii khatarta aheed oo gurigeeda uu u seefgareysnaa ama nin khatar ahoo asi gurigiisa u seefgareysan yahay dadka soomaaliyeed waa lasii qaanaa macnaha qof walbaba hoostiisay ka tuman tahay haddii danahaada iyo afaarahaada ilaahay intuu kuu asturay adiga aad adkaysanaysid ama aad alxamdulilaahi tahay inaad dadka kalenta aad ku jeejeestidoo aad macnaha heese aad usoo qaadatidoo aad tiraahid nafsigii aad kusoo degdegay muniiro ninka ay shalay ka timid nin islaam ama ahayn nin gaal ah afkeeday ka sheegtay nin gaal uu ahaa wax ay halaysana ma jirin nin islaam ahoo soomaali ahoo la garanayo abtirkiisii iyo meeshuu gala la og yahayna iyaga dhexdooda jeceyl isu qaaday annaga maanta haddii ay soo oysay walaalay si sharaf leh arrintiina ku dhammaysta miyaan annaga aan xaq u leenahay mise inaan hal mar aan soo boodnoonidaa nafsiyaa ku helay waa kugu fiicneed muxuu ahaa waa kugu wanaagsaneed nin indhi buluug ah nin qurux badan nin faransiis ah nin hanti leh nin ku jecel familigaas ayaad ka soo baxday ya gaari kuu gaday dhul kuu gaday guri fiican meel wanaagsan dadka kaa sara mariyey sanka aad ka hadli jirtay ilaa naagaha dhan ba waxlay u baahan yihiinba sidii mukulaashi oo kaleto wallaahi naagaha badankood inaan magacaawana marka dambe imaaneysaa waa fahanta hadday ka fiirsan waayaan intaan soo qaataan halkan soo dhigaa dhahaa waa muxuu ahaa mukulaal maat oo dadka oo mukulaashaa la yidhahaa markii la rabo in hilib la siiyo yacni gabadhaana waxay ku tilmaamooyiin qof khasaare ineed war guur inuu guri dumo oo la kala tago muniiro ma iyadaa bilaadan iyada isku dhammaaneysa may dadkan islaam aheene diinta ilaahay yacni ay fahansaneen suuraddan dhan ee dalaaq aayaddan dhan ee dalaaq ahee macnaha dadka hadday heshiin waayaan in xal lagu helo maxamed buskuday keligiis kusoo degtay mase muniiray kaligeed kusoo degtay hortoodaa la isa soo furi jiray ayagaa guryo ay kasoo dumi dad badanaa guryo ka dumeen yacni haddii ay intay kala tageen xalkooda ay u arkeen wax lagu ceebeeyay iyo wax lagu caayay iyo wax la yidhaaho shalan kaaga digeyni shalan kaa ogeen inay waxaan dhacayin waa ogeen qof ogaan kari ma jirin in ma aragtay waxaan ay dhacayin dadka isciyaal suuqaysanaya banaanka isla taataagan waa looga digi karaa waa la dhigi karaa waxaan iska daa laakiin laba qofoodoo isqabto ilaahay xalaal iskiga dhigo guri wada degay ma la dhihi karaa inaad isfuraysiin waa la ogaay lama dhihi karo waa lagu dambaabay ninkan weyn aa u jeediinay kuleetiga dhuunta kore ka xirinayo nimanka kuleetiga ka xirta meesha ugu sarreyso waa reer baadiye moogta labiska ma garanayiin ninkan marka kuleetiga dhuunta kore ka xirto waan yaabaa markaan arkaan waxaan idhaha ninkan wax ka saxo isteelka ma waayo wuu caytama wuxuu la caytama inuu maxamed buskud ilan saddex isbuuc ka horaa horta ugu dambeysay baraha bulshada maanta markuu maqlay maxamed buskud iyo muniira buuq uu ka taagan yahay wuu soo cararay dadadadada kabtayda aawo kabtayda aawo kabtayda aawo mawduuc kaleu bulshada uu la soo horfadhiista mahaayo ilan waxa uu ka hadlaa maxamed buskud maxaa laga sheegay heblow maxaa laga sheegay maalintii hore markay isguursanayeen asagii booreri waatay 24 sac ay taagnaayeen nin indha buluga kasoo carareysaa waxaan hore u haynaa oo muuqaalo ay duubeen ayagoo dhahaayo gabar soomaaliyeed sheekh sudays hadduu soo doonto uma ogolin mana siinayno war nimankan afka keliya waayo wallaahi inaysan runka aheen beentood waa oo ninkan yaasiin haliyey la dhahaayo haliyeyna wuxuu ka ogyahay mala qof walba afkiisuu rabaa inuu isku camiro war xoolaha raaci jirteen iyo howlaha qaban jirteen ha ka kala habsaamine ummadda ha ku mashquulina guri dumayuu ku qoslaa ninkan oo wuxuu dhahaa muxuu ahay codkiisa waxay dhinka sii daynaa midda heeste waan ka goynaa oo ma rabaa soo meeshaan cod meeshaan bateri ba ka dhammaaday taleefon ka dhammaaday ama bateri ka dhammaaday muxuu ahay radio ka dhammaaday camal u heesa soo raba inuu ninkan caayo yaa badanaa nimankan waaweyn oo kontinjirade hore isku xishoodoo ilaahay ka cabsada markii hore uu saan u daba joogay oo intaas qaylinayo wuxuu lahaa nin indha bulug ah ninkaas ayay kasoo tagtay siday ugu imaan kartaa muxuu ahay maxamed buskud walaalkeed baan nahay asxaab muraad baan waxa nahay asxaab intaasoo dhan uu birta ku dhuftay maxamed buskud uu haraanti dabada ka geli waatay ka kala hareen
هذا مرك كستي رضو قلاف كأحانو قبدانو حاملادو هو emotional كأو ناغا يدا كغان جيستر سنو أن نحيينينو ويلغون عن إيقهن أي محاو هاي أن هلين أيو أصوتو براعة وصو فريستي أصو ستا حسبوع براعة بمشيد كمقما محو سو فريستان ويا إنو يراهو نحن بسكودو أرنتا إني كوكود عيس أنيق واقوغا يدنو عليا هاي سدح الموضات كسو تكتيي أبوهو روح بدنو إن دبولوك أياد محمد بسكوت سو آدي ما سدح قال إنو إلهي كسينا يمياد موجود وار إلهي بقلو سينا هاتوتو إلهي ميودات كالاتا شتاي دو إدو المسينا يعدي كالين ماركا ولا عليال إن يركدا وضا نكان وحو كما دي سنة وكفر حسيني هاي وإسليه هاي عنيق إقومي إمانيسو والله ننكي ننكالنتو ستوس وما ديست لبعطة أما إيموشنال أما حنوك ولنو ليه ستوس يكو جمانيس رياكشن كبيحي فالعلين كبيحي لكن لحدحات أهاو كأوضياي نموين عطاهد كأوضياي ماشا ده يعني وحانو كلمون أكسن لكن قبيي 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 قيل وحي وكور يعجرو كل والله صغى قلي تدك هريها كحيشاو أمد ياسين هل يي داوكي هل يي نحبتك موي هل يي وانينك قرنك يا ودنك يا ضدك يا معوها الدين تبى الدفاع عليه ده محاقبته ده وش معه ولا ليه أتبنك حنا خسره جوري دمياه إسلام هم مؤمن أيو كفر حسين يو هز يو حق الله صادر دعية جز جز يو سيسكر سو سو الدين هاي إنتو فلتر إس سعر نعم هم فلتر كل أجد جنين نمان فلتر مرصنع نمان فلتر إس سعر عيو حمورت مرصنع ونعوذ بالله ورني كان شلي هدي إسيسين ما أنت جوري يا دمي شلي اسمي وأنت كسو هرجد ما أنت قري وود اسمي المعر الشيء فرحدة ما يشان كعري ما أنكر تيا مفرحدة أويس ما أنكر أكسر ميسد ونعوذ بالله وحاسب يعني عذرنا ما أنت بمشي الصوماليات أنت كسو كرد أي زيادة كوا أي كم تاي معناها كفا فايا إنه عذر كان حسد كلي راح كبر ما معنى الحسد حسد معوية وكراهية النعمة نعمة إلهي خفك الأوسي إنك كراهست وحب زوالها أدنى جعلي ستد إن قف كاس كسول زد نعمة أوهستو عن النعم اللي عليه يعني النعمة قف كاس كلا أوهستو أولادها نقطة العك هنقطة جعلها نقطة فرحتها نقطة يا دسكدي يسا إن زول ست وطالك يونان أتكسرت والله ناقة فربضن هل هلا أسوق على دونا كل وقت عند صوبك دونا ناقة دم بيتراها منيرو معناها إن نينك إن بلوغ هاي أيات كسوتك نينك إن بلوغ هو بناي هي أديك أرضه أت هدي أترتيد ذهبك وبحناي لعقت وبحناي قارد أو قوارد وقذاي جعلك وبحناي يا ذيك كهر جوج نقطع يده وجده أيه أنت كسرت كتير حيتري دين تيد إسلام كإنا دفاع ذو آخره ذي إذا أنهج أقصدان دياره أو أنربا هذه محمد بسكوت مركز سيدي وكسر به وعي نقطع لبعضن كلامته محمد بسكوت كون أقصدان وكروح بدن أيه هل يسوي جوج أو إسلام هو صومالي هو لقني يشرف يو كرامله هذه كذي إلهي أنتو لحد هذا قبوا يسكون نقدانه عدو بساق قال يحسدك الله كده حسارة ده هنا يسكون نقدانه فذكر في الأمر صابته المها سير متكس على عشرة كجرة متكس كله أيام قدرينينا أول المها أصفر بسي أول المها أصفر المها أعبه ده لا هستو ين أعبه يدا يسكدين مهن الم ما يسافر دني المها ولا سفر توي أدا وي أطقتا ما يخمر على هالكان كله سعنون أركينون وجدن ولي قيو إلهي كعبسدا ناقصتي صوتي راهو نينكي إن بلوغ إيه كصوتك أذا ربتت نينكا كو قبانو كو مقنع سنيت أرادو آت إيه كاس لحرير هكو سمايو دهبكي إيو قواردي إيو لعقتي أي منيرا كصوتك تي هذي محان نمان كان صوماليات كفليسا هذي آت نينكاس كو قنع سنتا هاي أرادو آت كاس راتسو هكو سمايو ها هو يوين إسكو شيغاين واناقة صوماليات gabar kala soomaaliyeed waxay ku ceynayeen ninki macnaha aan gaalka ahaa aad ka soo tagtaa nafsigiisa ku haya maxay inaana diinta leen hareerada wax isku fala subhanallahi wa na'udhu billah walaaliyaa taawasho wacan kuleeti weyne hadan waa ogaan duqiye aru waa ogaan duqiye oo damir laawiye gabadh waxay ka cabanaysay waxay calaamiyoga maanta ka dhigaysana shalaan uga digi hadii xaq afka la qabto urku ka dilaha qof kasta أنا نفسي كلام خاصة قبلها ما الله يا قبله مركو إلهي إذا نسيو قيس ينولر يرهر إذا شعل ينون إذا شعل كان الله شيء نكو عاصي قلت بري قبله شلي يدو نين ينولر هاي ستة يدا كتختي وكبر كتختي عرورت كارنا لي عرورتي بكالتري وقتكم مسيو دواد استاهل تستاهل وادي استاهل شعل
waxaad guranaysaa waa geedka kan aad mirihiisii beerata wey waala kan labeebka ahna maanta isaga raxaweyn ceebeeye maanta raxaweyn isaga waxaysan mudneyn la doonay ragaca weeye yasls liita daciif bahdilan oo dhan kastaba ka liita oo rag madal iyo makaan iyo meele fadhiyaan aan imaan karin oo yasls awey disgustin awey sina ugama nixino shale waxay geysatay iyo godobtay gashay baan ogaa nafsiga kan inuu ku dhacaayo baan ogaa buskudow aad dooda jilacsantay waxa buskud lagu bixiyay shaaxin lagu darsado oo lagu cabo waxaa dhaantama waxaan filaa inaad daawateen intaas yaraan kasoo gooyey oo macnaha uguma talagelin inaan hadaladiisii oo dhan kulligoodii ay aqsiyay lahayn laakiin mid ugu sii darsan ugu sii daran waxay tahay wuxuu ku tilmaamaa maxan buskud inuu yahay labeeb labeebna luqad soomaaliga qof walba uu yaqaanaa xaalgoodaa ninka madhaleeska ah maxan buskud labeeb miya marka madhalees miya toddoba cunug cunuggii sideedaada caloosha loogu wadaa haddana ninkan oo wuxuu lasoo istaagay oo yaasin haliye wax kaloon idhaaha garan waayo ninkan labeeb ayaan leeyay labeeb ninkaasaa la dhahaa ninka madhaleeska ee ilmaha aan dhalin ayaa labeeb la yidhaahaa af soomaaligii xataa ma garanaa markaasuu halkan lasoo shirtay inuu nin ilmo lahoo aaba ah inuu yidhaaho labeebaad nin nin kalenta labeeb ku caanaa side koogaata adiga inuu labeebi ha ilan adiga waxba kama raadsanin waxba kama jirsanin dumarna ma tihid naagna ma tihid mana haddii labeeb ma ku guursan lahay adiga yacni nin nin kalenta ku caanaaya labeeb labeeb suuqaniiskama ha ninka aan nin ahaynaa la yidhahaa labeeb af soomaaliga nin nin kalenta ku caynaayo macnaha labeeb ayaa tahay acuudu billaah yaasiin inuu hadalladan markuu daawado dib uu wax isugu falo wallaahi billaahi aad baan uga tacjaban uga yaabay ninkaan weyn intaan la eg walaalayaal walaalahayga janalka dhaqaaq aad dhexeshide xasidnimadaanaa jirto waxaa jirtaa in qofkii waxa kaleento aan loo quurin haddii muniiro maanta iyadii iyo ninkeedii ay kala tageen wax kaloo niyadda loogu dejin karo oo lagu garab istaagi karo waxay ahayd walaalay aamus walaalay waa ka bixaysaa walaalay iyo yacni maanta waqtiga ay ku sugan tahay wallaahi yaa reeg haddaan telefoonkeeda heli lahaa wallaahi yaa reeg telefoonkeeda haddaan heli lahaa naaga dhan oo wada guumaysa oo gowso madoob oo dhan dhinacan ka marin lahaa ha naaga waxay u gacan gashay yacni arxan aan lahayn naxariis aan lahayn baraan bulshadana laga yaqaan sida hana oo kale si fiicanaa loo yaqaan naagtan jir naxariista ma lah soomaalidu waa inay ka digtoonaada marka qofka nuucaan oo kalenta ilaa soomaaliya ilaa meel walbo macnaha waxa ay samaynayso o dhan ndhashareero xiranaysa waxba xiranaysa qof yurub yimid waqtiguu wax baran lahaa naftiisa uu yacni waqti gelin lahaa maxaa dadka u anfici kartaa la samayn lahaa meel kale ku wareegato iyada ma shaqaysato waxma qabato guryo kastoy tagto korsaaray ku tahay guri hataa ma degano sida xogta aan ku heyno oo iyada ay leedaho magaceeda ku qoran yahay ma degano marka way waabsataa gabdhe ay waabsataa qofkay aragtay baraananka ay soo dhigtaa waxay isaga dhigtaa inay qof wax taqaano oo dadka kala rari karto oo dadka baabicin karto oo dadka kala geyn karto oo dadka wax ku samayn karto waxay kala ogtahay malahan iskoolna ma dhiganin iday u shaqaysana malaha qof walbana sharciga waddanka uu jooga waa inuu bartaa uu ogaadaa si qofkan oo kale markuu faraha ula soo galo indhaha uu gacan dhuufo marka ninkan waa eelaay ninkan owlaa loog digaayi ninkan calafaa isu galay way isguursadeen way kala tageen ayagana uguma horeeya dad kala tago baraha bulshada intaasaa ka oyso maalin walbo gabaraa oyso haniyaa u dambeysay waxaa muxuu ahaa wado qaldana inta la saaraa layidhi anagaa ku anficayno anagaa ku garab istaagayno anagaa saan kuu eh ilaa heer waxaa la gaaray life iyadoo ku jirto ay shil ku dhacday maalin dhaweyd oo baawurkeeda baawur kaleenta macnaha ay isku dhaceen haddii ay ku dhimato dadkii baraha bulshadaa sii waalooy marka horena waa lasoo dhaweeyey karaan kuu taraynaa karaan kuu waxeynaynaa war qofka si toosaa loola hadlaa oo rasmi oo dhab eh waana laga heraa waan kasoo hadlay waxaa yidhi dadka ay arxan mudayso dhibaatay ku haayaan waana ka haray marka waa la daba joogaa waa lagu wadaa waa lagu wadaa waa lagu wadaa soomaalida dad isu naxariista maaha dad isjecel maaha way isu soo seeseexdaan beenayna iskugu soo seexdaan qof walba waa inuu ka feejignaadaa marka naag kastee kuusoo seeseexato run kuuma wado nin kastee kuusoo seexdana run kuuma wado waa wada beenaalayaal aan ilaahay ka cabsanaynin ee u maleeyaan qasnadaha alleh inay xiran yihiin wax kastoo aad u baahan tahay qasnada ilaahayaa furan oo ballaaran oo weyn oo weligeed dhammaanaynin halkaas ka dheeds ayay nicma aad rabtid laakiin laba qofoodoo isguursatay oo hashiin waayeen halkii maalina ay kala tagaan
isla markii ila sii kala siyaadiyo xaasidnimo cadownimo banaanka loola soo tago karaahiyati nicma lala yimaado wuxubu sawaaliha lala yimaado subxaana allah wanacuudu billaah walaalayaal ummadda soomaaliyeed soo ma dhowo jacjuuskeedii rufiyaankeedii jaahilkeedii xaasidkeedii afradka bateen qaar kaloo iska dhigaya inay wanaagsan yihiino usoo labisanaya inay ku maadaystaan laba qofood oo kala tagayna guryihii inay ka shidan tahay guriinay ka shidan tahay wallaahi guri dadow qofkii ku mashquulo kiisay ka shidan tahay ninka gaalka ahayne cid kasta iyo naag kasta oo soo faanisale oo halkaan la soo fariisato anaa asigaas kuu guurinaya adiga haddiiba adiga indhaha buluga wax kuu taraayo jaceyl iyo hanti iyo waxaasoo dhan aa u baahantay maxaa nimanka soomaaliyeed oo markaas guryaha aa u fadhisiin ay aa ugu dhaqaysiin haddii niman kaleento caddaan aa u indha taagaysiino inay nin bulug iyo lacag iyo hanti iyo dahab iyo waxaasoo dhan aa rabi laheedeen maxamed buskud ninkaas wuuna ka sharaf badnaay wuuna ka qiimo badnaay ilaahayyaa ka qiimo badsiiyey ilaahayyaa ka darajo siiyey ilaahayyaa qof islaam e ka dhigay maxamed buskud ilaahayyaa qof soomaali e ka dhigay adi u diid kaale dheh eelaay waaye faransiiskaa ka fiicnaay dheh eelaay waaye waxaa ka fiicnaay indhabulgaas iyadoo u jeedo ayay soo oroday diinteeda inay badbaadsata ay ilaahay uu ku dugay waddadaas muniiro qof idinka wanaagsan waaye laakiin naagahan ayay u gacan gashay ilaahay waxaan ka baryaa inuu gacantooda kasoo saaro maxamed buskudne aqali laba dhac ah iyo kii lagu yaqaana oo saddex ujubaarka ah inuu la soo baxo oo waxaanoo dhan uu ka dhex boodo ee reerkiisii iyo gurigiisii iyo cunugiisaas quruxda badan uu hooyadiis uu usoo celiyo una diyaar galoobo ayiyo cadow siduu gaashaanka ugu duri lahaa oo kasoo hor istaagan oo dhan inuu kasoo horjeesto maxay tahay guri dumay oo islaam ahoo mu'min ahoo lagu farxaayo gaaladiiaa markay kala tagaan aan hagaraynaa nidhahaa am so sori inuu gurigiina idinka dumay waa ka xunna macaadallahay qof islaam ahoo muslim ahoo mu'min ahoo soomaali eh in lagu farxo la yidhaaho waa idinku faraxsan nahay heesa idin soo qaadqaadaynaa intee ka joog idin lahaa intee kan idin lahaa intee kan ah qofkii fanaannimo rabo ha iska diiwaangeliyo golaha fanka yuusan ku barbaranin maxamed buskud iyo muniiro waan islaama walaalahayga janalka dhaqaaqa baxshid shalay miyaan ogaay shalay ayaan ogaay shalay inaa isaan dhiciisaan ogaay aniga shalaan sii sheeg waxaanaan sii sheeg ma dalaaqa adiga gacanta ku hayn kartaa ninka afkiisa ay kasoo baxaysa ma ogaan karo goortuu wax furaa goorta uu naagtan dalaaqdeeda ku dhawaaqaayo ninka ilaahay gacanta uu ogiliyay xataa ma ogaan karo diiniyan sekankaas ay ka dhicayso haddii ay ka fakati haddii uu ula talagalabo ilaahay awooddiisay kusoo baxdaa meeqa naagaa furiin weligood rabi jiro heliba meeqanina rabeen inay naag kala tagaano ay dhici waysa dalaaqada ilaahay awoodihiisay ku jirtaa gacanta ilaahayay ku jirtaa qofuu ilaahay u idminna kuma dhacdo marka yaan laysku ciyaarin gabadhaana yaan la waalin shallaayga ninkaas gaalka ahay loo shallaaynaayana meesha ha laga bixiyo muxuu ahay raaxa ciddii rabto iyo indhabulug ciddii rabto qofka hortaagan male kan ku qabeel wax qalooco intaa iska furto oradoo raadso kaas ha ku marmarsiyoonin muniiraa nin fiican kasoo tagtay oo maxamed buskud guursatay maxamed buskud nin islaam awo waa nin haddii ay baari ay u noqoto isagana baari uu u noqdo janno ay isku galaayiin ninkaas maxay ku heli lahayd naar inay ku mutaysato mooyi maxay ku heli lahayd war diinta ha sarrayso war islaamnimada ha sarrayso war soomaalinimada ha sarrayso war qofkii khaldan si toosa loola hadlo mush inaan maxamed buskud aniga aan si gaar ahaneed muniiro aan ugu helinoyo boqolkiiba boqol muniiro iyadaan garab taagna laakiin kuma garab taagni inay ninkaas ay ka doorbidayso ninkaas soomaalinimada islaamnimada midda ugu muhiimsan waa iyada laakiin labeebo ahay hebeloobo ahay muxuu ahay farxada hadda le soo gashay maxay farxad kugu soo galaysaa ma adi guri samaysad labeeb labada qofood qofkii ilmihiisa loo jeedinaa labeeb acuudu billaah waan isalaami walaalahayga janalka dhaqaaqa baxshide warka haddii uu sii socdo waa lasii wadi karaa laakiin intaana kusoo gaabin doonaa hana abuu karne hal iska dhiciyo cid kastoo cid ku xadgudbaysan hal iska dhiciyo naa kastee nin indhabulka rabtane iyosan ugu soo mamarsiyoonin muniiro ee iyada toos hawo bariirto waa halku dhigeeni iyo maxamed buskudna waxaan leeyahay intaanan ka bixin maxamedow lasoo bax indho lix ka badan aqli badan lasoo bax oo muniiro waa qofkii birta kuu daray ee gaashaanka kuu dhuujiyay waxaa hadda laga hadlooya waa wax yaroo iska basiid naaga ayaana waxaasoo dhan ka keenay emotionkeeda iyo maaragtay uurka ay leedahay iyo jirkeedoo nasiino lahayn uga faa'iidaystay inay depressionkaas oo ku dhaco dumarka xilliga uurka ay leeyihiin
uga faa'iideysata iyadoo umul ahay uur kala qaaday iyadoo umul ahay uur kala qaaday intaasaa dhibaatooyin jirkeeda isbeddel xoogan uu ka dhacay asagana uu fahmi waayey waxoogaa gacangeedna uu yahay baqiilna uu yahay isbeddel la imow arrinta lagugu eedeenaayo adoon cidnana u dul hoos fadhiisanin nin iyo naagtiis haddii ay kala tagaan dalaaqda ugu horeyso waa middii aad ku heshiin laheedeen mustaqbalkiinana aad ku dhisan laheedeen cadowgiinana aad ku ogaateen carada ka badan ee baryihii bulshada maanta yacni kala istaagi waay acuudu billaah. Midda kale ugu yaabka badan asxaabe wuxuu leeyahay ninkan kuleetiga weyn eelay maxamed buskudaa ceebiyey oo nin inaag hadday isguursadaan hal nin hadduu xumaado ama uu wax xun sameeyo qabaa'ilka dhan maxaa xumeena eelay oo dhan maxaa xumey digli mirif oo dhan ma maxamed buskud iyo gabadhaan isku dhacay oo waxay weliba isku dhaceen aan si xog ogaal ah oo hoose aan loo ogeen miyaa loo dhihi karaa? Ninkan yaasiin ayaa wuxuu la soo shirtagay eelay maxamed buskudaa ceebiyey adiga haddii aad maanta gabar xumays madaaroodoo dhanaa xumi waa maya adaa xumays adaa xumaantaada ku xumays ku ekaa maxamed buskudka keliya. Walaalayaal walaalahayga channelka dhaqaaqa dhacashide muuqaalkaygana intaas ku soo afmeeri doonaa waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka qeyrka aad dhaaftid kulleeti weyne.